العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما فجرنا كتابك الواجبات المتحتمات المعرفة على كل مسلم ومسلمة. موضوع نواقض الإسلام يهب الله إسلامك وحيابها بربريو. موضوع نواقض الإسلام ما لك شيء هرتين تمغاته. ناقض الأول كان كوات أو إسلام هو كوكو كبريا ويني شركة عبادة إلى إلى السماء كان لما أنما يهايه لحشاقي من جعل بينه وبين الله وصائد يدعوهم ويسألهم ويتوكل عليهم كفر وحيابا إسلام هو كوكو كسارة وما يكون مدها لهرهم تان لما أصدقون وليركو كنغنا من قفك جعل ويل بينه وبين الله usii ilaahay dhahday wasaayida wal dhah dhahaadiyaayo xariiriyo yadcuuhum walaa wastuuga wasaayida wayas'aluhum wal su'aalada way tawakkalu calayhim kala saarado kafara gaala weel ahr ijmaacan sida muslimiinta ka ijmaaceen culummadana iska raheen. Marka culummadu may lahreen nooca ugunkan ah may raasiyaayeen aha noocii hore oo shirkaga lay raasiyaayeen shirkada naaqib min nawaaqid alislaam malka tirina ko islaamka buriyo waxyaabaha islaamka buriyo kumid ay laga tiri ilaahay iyo qofka anteen dhahayta haddii aad si qofu kala weelo oo ilaahay ii hariiriyeer shirkada ilaahay maaha sheekh may guunahan ka weelay astaani in ka weelay kan lamaadan ka weelay likathrati wuquucihi dadka eedan ka dhiyaan kan dadka eedanka dhiyaa baabka awliyada iyo laguraha aragay wasaa'id samaysa shu ilaahay is qofka dhatiyo wal kala weelo hayna hariiriyaan li na dhawayaan li dadka hanuunka dhiyaa wili ban hatana may suubiyaana dad isheeda daayno laa ilaaha illallah iraan wal an hada yaqa mimma yad'una alislam dad islaam ka sheegado gaar ahaan qabuuro dadka hanuun iska taxlujiyow yaa hanuun sameeyana dartiya waa nooc lama hadlan ka weeli isla shirkigii la shirka hadda ma la sheegnay tikuwa shirka ma la kuwaana tan shirka la yoon aftirhe may mar lama hadlan nagay ahamiyadii la ta iyo qaabka la niska qaladay dad badan lan ka qaladay ilaahay subhanahu wa ta'ala may quraan jila walladina takhadu min dunihi awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allah walladina han takhadu samaysan min dunihi ilaahi sakris awliya awli samaysan may raayana ma na'buduhum awliiduna man caabudahayna mantuuqahayna ilaa liyuqaribuuna ininiin dhooyan ila allah ilaahay iniin dhooyan badaayana mauna yolay maka ekiinida hig ilaahay yaniin sii gudbiyaayan maana wasaa'idka waa yaldhashadi wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaai shufacauna cinda allahi sidii gaaladii lagu sheegay aayaddaas qur-aanka may tilmaantay wayacbuduuna gaalad may tuwaan min duuni illah maa laa yanfacuhum walam taraana ma laa yaduruhna walunku dhibaan walaa yanfacuhum wal ninin taraana wayaquuluuna may raayana haaulaai han shufacauna hanoo ninku ergeeyo cinda allahi ilaahi aroodis aayaddun fiiriya aayaddun fiiriya madi gaalada saasiraan walaaun walna nintaran muku fadahayn walnin waa dhibaan muku fadahaynoo ilaahay hegshe wal haku qobdanka la fadahayn may wala faadi shiliidi si mustaqila madax banaanyoni hu qobdahayn male madi eran ilaahay maynka jawaabay qul atunabbi'uuna allaha bimaa laa yaclam قل ما إراسة أتنبئون الله إلهي ور مازنا بما شيء لا يعلم سنكو غاي نجران أو سن ورق الياسم في السماوات سمدو ولا في الأرض كما تقول كده تس سبحانه إلهي هارم داس قدور سي إلهي ولو سمو غير لك ور لك ورق الياو أو لدير سيايو لنكو نحن ده هذي وجرانا يوه هلم داتك يوم فيها وين يوم فحنا سبحانه هو إلهي كيبه قبه إلهي قدور سنا دي أرم داس إنو سوال أغاي نلنكو ورمج ديده إلهي كنزهن وتعالى كسرع عما يشركون ولا يشركون كسوب يعني مس أبدت كان لكن إني وصلت سوب يها يعني أو أرنتي عندك ما سدد إلهي ولسمو يعني أنك ورم ما ها يعني إسكديك ها يعني أما كديك ها يعني مس كور كمان ذاتك وليد توجاي إني يو إلهي كويلن كويلن أجاين أو ورلد ديرتي أم بان كويلن منس كمان لكن كويلن ولا تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. الثالث كان سدها أو نواقض الإسلام كم الإسلام كبريو
man lam yukafir al-mushrikiina de man qofki lam yukafir an kufriisin al-mushrikiina gaalada gaalnimada inaan aragna aw mise shakka shakki fi kufrihim gaalnimadiyo aw mise saxaha sax ka weelo madhabahum madhab jo kafara kaasna gaalay anta marka qodob muhiim ah in la ogaado lambaahan islaamka qofka ku buriyaas arantu islaamnimada aada haysatay may ku buri korte ma ogeyski aada ku qaada fadil lanka islaamka aan qabno lanka diinta islaamka aan qaadan muslimka aan hayno ma ogeyski aada ku qaadata lafadaa maya inuu si gaali aada aaminta haddii aada erta lankun diin samaawi ee haysat adina diin samaawi ee la haysat diimaha is ixtiraama ya angartay gaal dadka kale dheh aطrf اlakhar dheh dhinaca kale dheh ereyaasaas ixtiraam la isticmaal yalage angartoy gaal gaal ereygaas isku dhaaf yaa weriyaalka qaar madidood waraysaan gaalada laliimadiyo dheega gaalada inka saas yekelin dadka ada gaalada leta yekelin usme ii talo arrintaas xalisan leta lan isheeda muslimnimo sheegadaw ye horta may hala surmay weriyi li ere weriyina dhexdhexaadnimi dhuure yale dhini kasta ixtiraame liki weriyi markan laa diin wayso walba ma laha wayso mawqifba ma laha mabda'ba ma laha walusa dhoorada usa caqiidaysnya aaminsiyaba ma laha lan oo lan imtixaano hayna ereyalkaas ban isku ilaalil ere waana aqbali muslimiinta enna ma ero koro dadkaas gaalada eh ma ero koro lanki ero dheegoona saada sheegdi siusa sheegiye keliya gaalada siusa eri hebelo usa eri gaalada siduusa ka sheegiye keliya ana ma ka jaro ka jarta ana gaal eri maanaa hebelowle gaal eri ma ana ma erna yaga bal ka jarta ogda haddii aad qofka gaal inan arago hayna saas ina isku dhuuro hayta mayn aragaasa talow ereygii gaalka haddii aad isku dhuuro hayta mayn aragaas ilaad yuusu simantin aan aragdi ama ini koofeili aan aragdi maaha lamadaba gaalnimo inagdaas ini diintis tiida simanta tiisan hageta tiidan hagetoo badan aragdi la islaamnimo saxa ma jaro korto lakum diinukum wali diini dhaalahre nabi maxamed sal allahu alayhi wasalam markii gaalada ehan sanadku ilaahay ka aabudnay is ixtiraamno istixgelinay sanadkoona ada kiigaana niila caabud ma deeran ul yaa alkaafiruuna laybaa degti meega mar akriyo hayna geekiba owlaadan sigaartay oo kitaabtay dugsiya dhigdaa magasaayna niila baa laga shaalbahay laa acbudu maa taabuduuna walaa antum caabiduuna maa aabudu walaysan caabudaasan ana macaabudo aniin walaysan caabudaasan macaabudo isiin haankay macaabudaasan walka nagnag ma caabudu doontan welif walaa antum isin ma ahaana caabiduun haana caabudu doonan ha tamiidin maa aabudu walaan aabudo lakum isiin wali latina diinukum diintin haysada walaysan diin ka sheega haysa ana diin manqabo waliya diin anin tiideelaha weligiin banka ganaadan fadahayd kashal enu lambatiis shal dhowraday maana yaa dhinacyada kale sada sheegan iga guro malanbaan haddeeda markan tiida la simownagat ti gaalka aada ku shakiida ama madhab ka sheeba saxa ubaad erta ismaylu ku fada ay gaal lan er yoona nabi ciise raacsanyin unuuna nabi maxamed raacsanyin raacsanna haddii lan saas era dooga saxwa sax ma ah nabi ciise ma raacsan dadkan hadda rooga hooba kristaan la era nasaara dadkii nabi ciise markii roogi raacsanaay haayeen oo lahaka dejiyahay kitaabkii injiil yo lahan dejiyay nabi ciise dadkiisu raacsanaayeen nasaari haayeen xillaj oo ka ekaayti diintas iyo dad oo xillagaas muslimka hadaba xillagaasa ka ekaayta diintaas may sheegday ini nabi maxamed kooyi doono oo nabi maxamed ini la raalle muslimnimadii oyo madi nabi ciise kuuka tabiyo haysadeen kasii haysad koran hooba nabi maxamed biyo onrana walan yaala lan aragaan yahuudna saasoo kale nabi muuse may kuuka tabay towreeda kuuka tabi hooba injiil kooyta injiil ini rahan injiilna dadkii lahandejiyay ciisehay calayhi salaam usuun dadii may kuuka tabay hooba diintu islaamka kooyta ini eeda sii rahan lamadiiba dardaarmoogi buriyan
yahuudna dardaartii nasaar diinta injiil haayta oo nabi ciise inii orhaan haayta buriyeen, kiristaanna may buriyeenaha nasaarada si nabi ciisan dardaarmin ini nabi kooy doono maxamed leeraw wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu axmed u leer qur-aanka sheegahaay rasuulkaasoo kooy raw seere kale dardaarmin kutaben ma qaadana hobi oon qaadanay diintu islaamkana ma haka gebigabaytay duuga dhanba oo man yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala min lanka islaamku intan aan qaadan waa laku aqbala male diin kale oo sax u leero koro ma jarta walaagiyo saxda ku haayaya baado ku etaan inin laka dhaga moob waajiba ma wal nasaxi diintuna khaatamu lambiyaai laka deji risaaladu nabi maxamed laka deji khaatimatu rasaa'il ah risaalooyinki laha diri ki khatimtiyu nabagana nabagi nabiyaalka dhan khatimyo tan bis ee saxa marka lan xereyaalka qahootiga seedya iyo waran usa afdi lahaka eri lahaka la doodi dhegdis haka dheegi aniin iyo warmi lankala niin ka dhahe kaakumi seedi ma an seedee rahin meel oo dadka anka dulaysanin gobolka dheerta deegaanada dhan ku dheerta ma ayna iska kooyay xeradaas soomaali ethiopian sudan kenyati ugandas congo aadhoo ina iska kooyaan koox wilba oo gobolkaas kooyti koox luuqadii oo ka hadalayaan iska dhah wareegdaan qolkii la sheekaysada qaleeda aaminsanta mararka hore waa la soo dhaweyn ahaan iyo xerada ma ayna dadka kormeera sida waa ina la keliy macluumaada la koogorgore magaaga kada wala ka dhadhuwaaya marka dambe si lakiin la sheekayso arrimo diimeed lakii la gala dadka gobolka roogan ma erayn arrin diimeed hooba la warsada iniyo gaabsadana laka borogaraami mada horeba laka tashkiili arrin diimeed hooba la warsada iniyo fagfagdo isku dhaafa may weeli danti inta lan kooyo mahirgalaa soo ada mintid ba ta ada diinba sheegadaa diinta isaduuba guraas bal may halisan etaa ini laki hirooba mise laka calaamadayo si kalaba lakiin qaado laga takoor dantaba diirta isku dhaaf marka lanka aniin sheekay ma hay lamboose lamada lagu waad ku gohan may la rehreyaalkaas hoola seeda lagi lahakeen suub yeelar muqdishona ku weli teresport ki muqdisho isu isku bii ilaa xuduuda dhoobli dad nairobi roogaan la hadalayna ma ereen aha una ku sii saacidaanaha ba haddayna dhoobli laku qaadi nairobi ya la jeeyey nairobi madad lu qaadi kaakuma la jeeyey gobolkii madili ijeeyey ma ahay wale ana jeebka iyo hijari beese ama isku isticmaalnaha iyo hirsinaayay gobolka ba hortaba ku shakiisanaayay miilooka kaaisideer gobolka waaba la yiriid wala wataba bu er gebi ahaanba wala wataba may lanka talagalay inuu se dhibaatado isdhiibo lanka talagalay anin gobolkii leh xaaladee fiiriye ma ahay walba iin kooyina furkale ka tuuray ma iin la kooyana marka ma ahay gobolku xeradun iyo macluumaadkoosi aana leh xeradun bulshooyin kala duwana rooga dhaqanada dadka hal isdhowr hal is ixtiraamoy lamb walaajii farahalan ku qaaday diin haatoy dhaqan haatoy may weelay dhaqanka lamba dhaganshii kiisa aan qiimo leh lambana diintiis kiisa aan qiimo leh diimona sidii ogaawa leh hal kun ereya lanki laha ka tuurahe dhalad nagada fiir oo macnaha walwiigna nagadaa sowsi qofka aqbaloona halad nagadaa diimona dhammaantio irkalaa ku deji lamba diintiisaha waa la yaryar ma ewa yaryar marka maddaana ma eri soomaalida kaleba hoob nimanki oo tabeen ya may kii dhiyada halisniingilideer halisniingilide walaamada ma eada nin la koohay harada nin ku dhaha bamis walaas noo dhaaf ha ku guuri yaryar madiba nagada baawur leeray nairobi laa ku dhiyaha nagada muqdisho kooy muqdisho gobolku iskuroorin gobolku madisoora ku bahay islaamnimada i lugaagay ingohnaadana isla gaba eri bis walla ingiliya laguma fado ilaasku ka nagada mar qofkaas iiman aha nagi qofkiina saasaado laku faday maana inuusa laka gumaysad walakiin qobada oo saasay walanka gaaladana hadaf jooba ku midata haantan siirka i kiristaamaynta sameeya may erehe odaygii oon kuwiinaya kiristaamaynta ku shageeyey
زوي مرا لا رلان يهودي وان مريكان ما هر قف مسلمك مسلمون مد حق سار ما هن عز ان دير ان شغيتن ان شرف وين دير ان شغيتن مسلمون انا كو سارتان لا كو شغيبه مسلمون انا كو سارتان تشبه شي دانا والله كا بورتان لك ديدال بس مسلمون لا ورن كيف سادي ما هن ان عز ديرو هيغالد نفتي شدتين هاد عز كدير هاد ان غلطتن لا مسلمون كو جيدي مربا تسادي لي بس الثالث تنسدح عاد من لم يكفر المشركين لانك قالت قال إن أرقنا أو مثل شك في كفرهم أو صحها مذهبهم مثل مذهبتي صح كشاق كفر قالوا إلهي ميلا سبحانه وتعالى نبي إبراهيم سوك شيك يوم يري نبي إبراهيم إنني براء مما تعبدون أنا بريك أهو لسين عابدة قالت هاسكونا قطولك وفده إلا الذي فضرني الله أوري فإنه سيهديني هنوني دون صاف ده ما تبتيو صحيني مارك دوي ولي ويدان صحيني مارك دوي الرابع تنفر هذا من نواقض الإسلام كم إذا من قفكي اعتقد عقيدي وقال بديك قلده أن غير هدي النبي هدي هنونك نبي غير شيء أكملك كامل سن من هدي هنونك شيء هنونك شيء كوكالة هنونك الأهدت كالويدان كامل سن عقيدي أو مثل أن حكم غيري لان كلا حقنشي غير النبي نبغى غير شيء حقنشي أحسن من حكم النبي حكمك نبغى كفيلة آمنة كالذيك أوكلا يفضل جيلالو حكم الطواغيت فضلو فيل هايسيو طواغيد حقنشو على حكم حقنك نبغى فهو كاس كافر كافر قف كاس أنا أنت ما يقولك شيء كهاي ناقض من نواقض الإسلام كمل هاي أو إسلام نوذك براسي أوكي أفر هذا ما هو هذا عقيدة ديت جدك نبي محمد ماري أو سكانون سناي كتوسناي جدك سيف إلى جرى حتى قفك آمينه أما حكمك نبي محمد سيد حكمك فيلا جرى آمينه صدر لانك طواغيد حكم شو فضلاي طواغيد ما لهرين ما عبيد من دون الله من متبوع أو مضاع لان الله أضيعوا ورشين الرهال اللي جنسوا دوجي الرهاء أو إلهي غير شيء أهو مخالفة الرسول ومخالفة الله ورسوله لكره ولي رسولك إيه إلهي رسولي لك خلافة إنا لكره لن والساسي دجيسي دي هو بعد رت طاغوتك طواغيد داس لنك فضل فهو كافر عليه والإلهي رسولي لك خلافة دجيسي دي دجيس كاس والمسكنت لك هاي هاتو حير ومسكنت لك هاي هاتو واللقري هاتو من أقدر يقف كصحاب مرب معصي لك صح باقود أنا قدر من دون الله بو الإله أقول أنا بمر لك راه رسول شيء أقول أنا بلك راه باقود أنا قدر أدين لم باقود رأي أنت هلا واس باقود الإله ماره فما يكفر بالباقود ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى ألم ترى إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الباقود وقد أمروا أن يكفروا بيه الله ألم تركوا أرهم إلى الذين هاني يزعمون شيئا أنهم آمنوا بما أنزل إليك ولا ذلك يدجي إنهم يسنين شيئا مسلمون ما شيئا وما أنزل من قبلك ولا هرت الله يدجي إنهم يسنين شيئا يريدون وانا فضان أن يتحاكموا أنا يحقهم تمان إلى الضاغوت والإله أنكرها الله إن لن دجي سبي الضاغوت إنهم فضان يريدون أن يتحاكموا إلى الضاغوت وقد أمروا وانا ما إلا أمره أن يكفروا به بالطاغوت معنى طاغوت كأنك قالوا أنبان الله أمري با ولله سكريس لرهو وإلهي إن لك خلافة ورسول جي إن لك خلافة ورهو جي ديدان بالله أمري إنك كفران بالله أمري ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا ما كيبك با إله سبحانه وتعالى الشيطان هذا تكاس إني رمو دير رمي فضوهاي فانكست أو ولله رسول شي دجين حكم أهان إنك ننعوه والكلف فدئر xeerje jaba in qoronger ay daasa haysat xawunku maang yaal habus isheedaday saas weela ridaawe lan ridaagana dadan is amar isheedaday islaamnimada qaaday ku dhafay toob yeed qaaday ridaa ma ka alaan dad badan in islaamka wal buruuf ahaan us islaamka wal oo shuruud law والقوم من عيو أو مس بريون اللو إلى على سفره عبادو إنك وين أنت هذا والبريالة ويسد مبراهيت صلاة مبراهيت
صونك مبدرة هاي نواقض ملها مبدلات الصلاة مبدلات الصيام مبدلات الوضوء مجرته حان نواقض الإسلام لي مبدلات كده ولا بريا إلي حان كم ركن فل إسكو بريا وجر عقيدة سوالك بريا سجرت إسكو إلى الله فلا ما أنا كأبتر ستيكم من أت يلو يا بريت شهادة اللانجا ببعتا ما هي فلا إلى الله فلا إن دورو فلا إن أوامر إلهي لك توصنا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا لله ربنا الله ما دي أدرت ربك إلهي استقامك دار لك استقامك ما هم بارس أنت ولي حمايك وريك ولي توصنا لك توصنا استقامك ساسو استقامك قف كلهم كباهن آية دو مي جرتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ما ديها كدكت آخري اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم آخر اتخذوا ما يقول لدينا أحبارهم علماء دي ورهبانهم سوفيال جو علماء ما يسوف نمش على تدا حبر ما يلا ريلان عالم علم له رهبان ما يوا لان عبادة بدنا علم نان لا ينو كريستان كي يلا بشيء كي هاي نصارى دي مركز لا يمري أحبارتي علماء دي رهبانتي أو عابدين تان عباده ليك دلالين علم يرايان أوليك ويالده دينا كريستانك أربابا ربي الله من دون الله إله إسو كدسة والمسيح ابن مريم المسيح نساسك ويالده دين عدي بن حاتم الطائي أصحابتك ومده وكريستانك نمضحك إسلامي ميلفي دي نبي إلهي ون ربي الله مكسوس نعره داتكاس ما دون كريستانك عينيك جيد ما كوالده نعره تعمل آهد ماي اتخذوا أحبارا مروبانا أربابا من إنجلت أهره ربي الله كوالده دين ماي إنجلت ono rabialo ma ko welde ne maddi ono kajarni wala markaasa nabago mere wal ilahi halale haramu maddi san ran karaazena hawe ya wal ilahi haram walin halalu hob san ran karaazena hawe saasu ere ittikhad ko welde shida rabako welde shida saasu tabako welde shida la sheegaw yeedu ere makindimo marka ma ku batti baqut أبيعوا قبل كذا كوباي. مارك قال نمينا كذا. بس كسم حكمك إلهي إيه حكم الطواغيت مد. طاغوتك. سيدي هك شيء نياه ما يكلا إيران علماء كل حكم غير حكم الله. حكمك استوى حكمك إلهي هاي نطاغوت له. سواء عوائد البادية. عادينك باديد كجر هذا خوف هذا أو أنظمة الكفار أما نظامية قالة تجيدي هذا أو قوانين الفرنس قانون فرنسيس كتجي أو الإنجليز إنجليز كتجي أو عادات القبائل بغنى حير قبائل كل هذه طواغيت شيخ صالح الفوزان يساس كتاب كشرح نواقض الإسلام كشيخ وكذا تحكيم الكاهن نمنك كهان كاهنين تا كتاب قابلو يالك حقون شونو ساسو اوك ارهان هبلو ولاغا كو هادي هبلو ادك يحكم نين ادل كي شاكي كاهن كاكا شاكي انا كتاب قابلو يالك والديانو بادي هبلو قادي لانسده قادي لانسده قادي حكمان ادين هكرال نقداس حكم الدواغيد وان لانك ارمارك انهما سواء حكم يالك انسده اي حكمك الهي سمي نيغ لانك ار كافر انا غدا واشد منه من يقول ما يكون دورنا على لانك ار الهي فكل شيء غير شيء لسكوكم فيله والله دجي قال لك في لي لانك ار دينتي لو ما لجان قاد قرت ولك تبي مر روغ لانك ار خاصه كسي دورن قال نم وينغا غب الخامس كان شنات من قفك أبغض كهر قلرف شيء شيء مما كينا جاء به الرسول رسولك لكوي صلى الله عليه وسلم ولو عمل بها بك عمل فلو سوك عمل فلو نكهرو كفر كاسنا قالوا كاسنا قالوا ما يوالي ولا بك عمل فلاس محبين باهم تعبادة جيلا رغبة ربيتان جينك الدالبو نار كوك أبسشة كوك بدبادو فضو إنا عبادو أنسا ما يتولى فضو والمي قد سبيها دي لتا بدك بك أرقاني سلتا إستتزلت منافق لما لدي
وكا حداث بدين تبكا حداث حاليسو إلهي القرآن ما يقاري ذلك بأنهم كرهوا ما نزل الله ما أنزل الله فأحبط أعمالهم ما يعمل في إلهي كبري إلى رجالة بعض لك كوالي والإله دجي بكا حدا لأنك شيء النبي محمد دجي كهرو سجوديس بروكو كمروب توافا لاي إلهي أن سجودي نقروانا والنبي محمد هدجي نكهرو ولا شيء أنا كرمه سجودي إن صح نهات والنبي محمد لك دجي إلهي هدجي صلى سبحانه وتعالى إنه سكهر ولا شيء أنا كرمه إنه قال كرمه ما يوالي هد ضاعلا ما حبك وقت هان كلام كهرفا من أبغض لك كهذا شيء أن شيء مما جاء به الرسول ولا الرسول كل قوي صلى الله عليه وسلم ولو عمل بها عمل فلو كفرق قال آيات كذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم لك كتابك مطلق مدكاة السادس تنشانا تنليهات من استهزأ لك كجاس جاس بشيء شيء من دين الرسول رسولك دين تسكم إذا أو ثواب الله إله ثواب سينتس أو مثل عقابه عقاب شيء كفرق قالوا tangiyana maywa arima diini go la kajas jaysa la aya la yasa lilida yada halisum halis od islam yego fuk ka buraso quraan ka may sheegay dadki oo dadka muslimiinta ara jaran in haula ila baluna yani dadkaas halis ka sugan yino qiyaama yu arab la kulma oo dadka muslimiinta ara han dun sinin dad kajas jaysa dadka oo xijaabka wal ku sheegay ma kumida dadka oo diinta kajas jaysa waa kufriga ka dhayaa ma isku arkaba xijaabka kajas jaysa girka kajas jaysa sirwaalka gaaban kajas jaysa amaamada kajas jaysa amaamada wal kajas jaysa ik amaamad baqaatay ilay dhalinyarada xalis kala jirta dhalinyarada laangi fudin in jarnaan ma aha hiraysa hirki yala ra dhalinyarada baa ka dhaadar hirki yala ra wal foode food man jara maada haan intahay ba haddii dambay haan ba taayay leeli dhalinyaradii wal foode tiik sida hirto kale ba han jaratay dadka ma magna kiidi laanki calaamado gaalad isku tirtiriya la ka jeens jeensahay oo calaamado islaamka oo golay bisay suubi sirwaalka geekan tirooga maada dinu kale naga taayay aramo wasan shii diinid la ka jeens jeesaw ina markan halis geerkan saarin hoogaaday mise halis tibka dhax surinyi lankin ogaayn jahliga lank cudur daaro laare laakiin maalanti bayinada ka deerta oo ilaahay subhanahu wa ta'ala hekshay wali diindisa ay ka deerto walaas laakiin aday ku dibada sii wada ilaahay ma rooma kunna mu'adibina hatta nab'atha rasulan anti rasuulo ku diraana dad mu'adaban rasuulo wali ilaahay ka deji qofka anti ku deereenga lan suge hooba deerana ku dib la hadeerfi rasuul mukin ku hadla laakiin ogaa wali rasuulo laa ka deji dad badada deersi u haa laakiin deerji gudib sii wadata may waa ilaahay keen cadaabe walka jeer jeeso hoobad wada jirta isku rooji wali diin khilaaf san ad wada jirta hoob walaan diin khilaaf jawla ka hor ad wada jirta isku rooji hoob rooji waa ilaahay aaydaasa sheego haay wa ma kunna mu'azibin hatta nab'atha rasuula hoob rasuul hadirna cadaabanu oo rasuulki bu warshi la qaadu waa dad hadeeri la qaadu waa cadaaba keen yaa cadaabkaas aajilan am aajilan degdeg hadda haaway mise muddo dambe haaway walaa baada xiin mar leeyla qobada ilaahayna in suugay dadku oo dambiga galaayaan wakadalika akhdhu rabbika walaa idha akhadha alqura wa hiya zalima nabaga hadiidkii sheemahay inna allaha la yumli lil zalimi hatta idha akhadha lam yuflit lanka dulma sameeyay diinta wala sheebti ka had gudubahay dhan zalimu lan wal xalaayo haayo aminun zalimun li nafsi yala lanki odinuubta teembado haayo sida dulmo naftisa dulmiyo haayo mise dad kale dulmiyo haayo an sugeey leeyahay dadka caalimiinta ilaahay hata ila akhada umadii suu qabadan lam yiflitu mafukiyo oo diinka jeef jeefo iyo hoo awaamir badan uu isfuli waay isku tumaday jarta daaca badan isku talaay jarta nawaahi badan oo walaa ahayaa munkarada sameeyay jarta ilaahay an sugeey dulgaad badan yahay hata ila akhada oo suu qabadan lam yiflitu madhiyo muqofo kado وكذلك سداس اخذ ربك رب وبشي سات اذا اخذ القرى حديث قريوين قبدا لره تولوين دن حتى حديث ان ديرفو الهي قوي قال سوسن قبدا ماي وين سن فكين
إن أخذه أليم شديد إلهي قبشيس درنت مكفوك ده قصة أو وذات محاضرة جيدة وأنا مردقن سدي يا ما يجرتي دين تلان والكوشي يجري جري دين تلان كوشي يجري مركز دين تلان كوشي يجري لان دلن يرعو لان كبرني عافماد إلهي سي موغال إلهي سي حوغ إلهي سي عقل إلهي سي نشاط عافماد في الفرعوني كبت بضتي فرح سنيد wali haka ilay dadu he dhalinyarada turug lay guraan maarin saaso kalo war isliyaad naftisa la ajab sanyib awood ma iska aalay wal dulki irka madaj yahay taabada ko diin dilay wal ku sheega jamaa'a tabliigayn seeda sadaqisada wadaadka aan ku dhigan sida ma hranaha walaalo nasiha gaar ah keen ka qoyne qoyle rigooni lan la seeday walan weeri meel aray dhagankuu adag weeddo kan ah diinta aayasa يا ما إلا فضيلة ولا لو سيجارة لكن قط صدها هنا سكون لافت بتبهذا كجرت إلهي كأبسط إلهي درت لهم طب إلهي بعاية له ما ديبه ده كم ما إسرنا هلاك بعشرين كدينا كم باريس مهرول دينا سكون طبعا ده كم سكون دعاجة لانكي سيسون روجي بابرو ودي شيلا جاله dabar ka jabe kaw ganya burbura walbuma ku daayna isla markii buu dhaqaale iyo walaal lahayn dhaqaali leen walqaadi yurub intiji walaal ha ka suubi dabarkii abeelay lan dhee lan oo dhagdhagaa korme haraka ma leh makaa kor ma dhagaa kor walaan seedi oo bushayna leer musibadi arantiyaki malayhaayna idaafahri walantin horan ku dor laanki meela regal nyaaga boogowen lugaagina boogowen kanyaay lu ay ho boogowen urogana walkasta la mari la ka daawey leer walba muntara la daboola karkee ka dhige walla mari horlan ku dore hamin hoobu si jiifada baram bari igiri wa kastan ko yan aamayn muskureeb ko galan madagaaji kor lug madagaaji kor usri dom bo sagana gad dadki dom usku hijiro de madam lan an seedo lo ay minji baure lan ki an seed ye markan ma ero gale idil nafti le helo gooy dim modoyle idil le kot ka tuugay idil ka oosi lamban seed wal usku shaqad lan ki lan an seed ilan walan jeey anti waaya gabalka ka uray ka dhimade marka diinta ilaahay lan gifow gabalkaas ma ku batay ciqaab oo lama nooc ah too toobadii bal la seejiibo yar ciqaab wa dunuubta ma ku xuma leh in ee dunuub kala keen dhalalkii ciqaab oo ku xun dunuub ciqaab ee dadka birshimay gaalaan cadaab jirka hata ka degay adduunyada walaalkii qofsadii cadaab aakhir bese may ku sii xumeeran culimada in ciqoobada bal la ka weela in dambigii bu gorba ay tahay dambiga hor ka sii gal ciqoobadan ku xun yeedo lanka hob jirshiile wal ka dhiyo tooban xasuusada iyo ciqaabo ma lan ilaahay cafiyo toobbu baa hel baabu toobbu baa ilaahay waafaj marka dunuubta dhan khatartaas halistaas la tan marka istihzaa bi diin wal fudud ma ayda ka dirti da diinta ka jeesay san munaafiqiin ahaayeen qadadu tabuug inay taafile ma reena muslimiin tan muhammad iyo asxaabtiis dadku olol weyn ku hunguro jeero ku fulaysan madii dagaal la galoona ma aragno ona yaka sheekaysan munaafiqiin ayda haddegti sahabi horta aragay dheegi nabaga seenka sheegay hab sahabi warki gudbi beenti dooran wallahi billahi taala un walaas ma arna dhaaradan madiba ayda haddegtay wala in saalta madaa su'aal la yaquluna ma arana inma kunna nakhud wa nalab rasuulki ilaahay yow walaan dadabaaladaanay sheekh sheekh lehayd wana lacab safarka idareerka jidka ka sii maraan walaan seemaan wal fadhar dabay mahayn wal miin mahayn qul abillaahi wa aayaati wa rasuuli kuntum tastahziyoon aayad may ku reetay xalifuna billaahi ma qaalo may ka dhaaradaayna
إني والبن أرنكين كدار لعله ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلام وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونه فالله عاقب أن تخشوا إن كنتم مؤمنين آية كلا ساسنة جر إني والبن أرنك دار لعله هب آية دي هدكتي دار لعله آية داسة بشيك دين والكلام هاينا ولا جيت كلي كم مراني أهرن شيك لعله كنا نخوض ونلعب قل دعوة بالله إلهي وآياتي أيدوجي ورسولي رسولي كنتم تستهزئون فجاز جاسسنا لا تعتذروا والبعوذ دارة قد كفرتم قالوا تنتين بتن بسوء والمسين يعلم بعد إيمانكم إيمانكم ديبا قالوا تن إيمان لولا نديره ده إلا إيمان لهاي ولا جي دورينو ميركا لك دي أرغاية تن حالي سمارك إلهي سبحانه وتعالى ما يكو توغاني إنو نيسوغ إيمانك نيسوغ إيمانك والكو سغناشن باهم في الحياة الدنيا وفي الآخرة إلهي كيسو يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ما هنا هو بيهد بعض انهلنا حال استهزلت السادس من استهزأ لانك جازيس بشيء من دين الرسول أو ثواب الله ثواب إلهي لانك جازيس أو عقابي عقابي كفر والدليل قوله تعالى ولئن سألتم مدد السؤال لا يقولون ما كرهنا إنما كنا هاين نخوضها نسود دبال لها الدوغ تنح قالنا الله ونلعب ضدي إلاني قل دوار رب الله إلهي وآياتي أيدي ورسولي رسولي كنتم تستهزئون كنتم هاتين تستهزئون هانو جزيز لا تعتذروا أن عذر دارتين قد كفرتم قالوا تين بعد إيمانكم إن نعف هدع فينا عن ضائفة كوح منكم سنسينكم ماذا نعذب ضائفة كوحية عذاب الدوم بأنهم بسبب أنهم كانوا مجرمين مجرمين دادين قدن دارتين يعني دين دك جزيز مجرمين ووينين السابع كان طلبات أو من نواقض الإسلام كم إذا السحر والسحر كيو سحر ومن ولكم إذا السحر الصرف نوعه أو بتكلم كبيرو والعبف كان لها كجيدو لنم يلوس جيلي لني بيسي صرفيو والعبف ميلوس انفلان لها كجيدة لجيلي سي مديدي لكريده فمن فعله لنكيه ذا سميه أو رضي بي مسكرهال نقدر لنسميه كفر قاله والدليل دليل كنا قوله تعالى إلهي قول شيء إلهي سبحانه وتعالى آيدي سورة البقرة واتبعوا ما تتلو الشياطين يا شيخ لا تميرهن لهري ولا شياطين أخريات وما كفر سليمان نبي سليمان قال ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر إلهي شهادين تقالنا ما كديين أو دتك السحر براين وما أنزل على الملكين إي ولا إلا مدى ملك لها فديجي ببابلة هاروت وماروت وما يعلمان مبراين من أحد أحد حتى أنت يقولا يكو إهران إنما نحن ونولينا فتنة في النفلا تكثر أن قالوا دي وأنا سحر دت براين والدليل قوله تعالى وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكثر آيات ما يكون شيء كياسي لما ملقى إلهي ديجي أنزل ملكين من السماء لما ملقى سمدهك الدقين امتحان يعلمان الناس يعلمان السحر السحر داد براين ابتلاء للناس تتكلم لك ابتلاء تدر إلهي لما دي ملك امتحان تتكلم تلقى لهايين فإذا جاءه من يريد هدئن خوي لانفضو تعلم السحر نصحاه ونسحيان نيو ولا مسكو دافتو خبرت قال واسع امبرته وانا تن براين هو بصفره ركعت كيسن انما نحن انما ان كلمه نحن فتنه في النينا فتكفرون قالوا دين ولا مالك قالوا لا تتعلم السحر يا ايران مره ايد ميد تزيد على ان تعلم السحر ان كفر اتى قالنا ما اتى سحرك مره سحر كما يلا رأي سحر حقيقة إيه سحر أو تخيلي إيه سحر كحقيقة ما يو والأو مغال هو الله سميه مثلا عقد جندد حبك إيه دون إيه ولا تن إيه ولا لحسو بيه ولا هيره ينفس فيها ولا لكتتو فيه أما ينفس فيها صاحب marka shayaadinka kaalmaysada madus walaa suub iyo shayaadinka aan weereeso walka weela suwal kuweela wala akriyo aadan goradaan magayala tiriye langa saahirke bardhaas ii hirsi ii wala sasameey
balaasim walla raaka gore balaasimtu may waa ereyaal oo lankii korna iskada daba jeedo walla ka gor gore hirsigi kan sixir haqiiqe leh macna wal muuqdan oo la farsameeya isticmaalaha magashii dhaami walla ka gore saame markan qofkii lanka tala galay laka sixir qofku mayli liyaha raad yiil hagaade karshi walla hogaade tintisa walla hogaade shanglusku shanglaysa tintisa walla hogaade walla laska dardare nabi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam laka samee labiid ibnu caasam lan leh ra yahuudahay inabaga sixiri ilaa suuradooga ku digaayeen qul a'uudhu birabbi alfalaq qul a'uudhu birabbi annaas inabaga isku ku tufay uu ka daaweysaday ilaa may deersii qur'aanaha inuu qofka ka dilan marka yeedalanki sameey ilanki hal in sameeye roob isla gaalo koo takhyiili leh raw takhyiiliga may waa wal maskax ahaan lay muuqaal ahaan iyo qofka si la moodsiyo moodsiin ba yacmala ashyaa shiiyaala suubiye saaxirka lankahay sixroolagahay wala suubiye yukhayilu ila naas dadka may taawogeliye annahaa saxiixa walaan ini wal saxii jornaala beesa lakiinka weele ulo dareeras iyo mas dareeras wala kaleyi haani nebi muuse la tartameen oo kale takhyiilya leeraa wal ad aragaasi wal kale lakiinka weele inba sancaad lay laka jeeda takhyiiliga noocgoona kaasu ini wal laka dilo dhigi kortuusa naftiisa may keliya shiida inta surunga may keliya xayawaan noola ka weele geeda may keliya dereer siiya hoosa guuriya keliya walaaga sii dhan sixiru baabura jiida layka erya qufula dhunje ku guro i kumaara dhunje guro maaran ko ilko ogay siiri ka eraa jar ilka meli ahaa salaykin ere irid la imaado walba ma leh saaxiru qufula qaada dhunjiya keliya qufulka kan ma ahaa saaxir galantee wala ka aragaayte afkayna fiir fiirib walma ka jaran walaa dham galan walma ka haay af walma ka haay he waat la eraatan waa ku habbi katusiya keliya takhyiilu inda sancaad wa sixiru intaas dham yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa maarna aayaddi nebi muuse markiisa eri walisin haaytan ridaaba gemadaaba eri ulooyoo gemen ulooy madi gemen yukhayalu may la taawogeliyey ilayhi nabi muuseegshay la taawogeliyey min sixrihim sixirsho annahaa ulooga tascaa ini rooraha do dareeraso laka aalsiid dadki fiirsadaay dham laakiin uli nebi muuse leen kooytay talaqaf maa sanacuu innamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu innamaa sanacuu kayda saaxir laysa meen walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa walusal kaliibana uma la arago sidaasoo kale aayadda ku sheekayaasi qisadaas nebi muuse ma ertay aayad kale saxaruu acyuna annaasi dadka hindho ku sixireen ulla sidii lay meeliyengle aada sidii lay ulameete laakiin dadka hindhoojo la sixiray takhyiil ma la sarcaaday si kale la moodsiy marka arrimawaas dhan gaalnimay nagadaan sixirka ku shaqaysashiisa asarfu walcadfuga may laga jeeday qofka lahaa iila meel usi nin jeedna lahaa ka toosi ama meel usi jeelay laku jeedi meel usi neebayna lahaa jeelaysa cadfiga ha jiidashuu sarfigana iilow biro ma diidi ba la ereeb soomaalida goradaasaba habara hartago diida sii ka hadaasi lankoo mayli habarto intee ku noogsana saweele langaanseeda ulo lakooy buwaer ulole olaanka hobaad idutet jiirtila dha kuu kasi eley madaho ulaas dha kasii bis isdhiibas le bartaas wal kasta dameerhaangna madinka shaqee hool landir wal kasta landir hogaansantay bes bu may jerbo hiblay falanta daad yeli falanta may laga jees wal sixiriyo ma diidi laga sameeyo walba ma diidas walba ma diidas hartagana saasoo kale la weelo kor hartagana wal weele balaamayta may leta hartago intee beesi qaba eeda beesan gab walma ku helahay ama maylataa ama habar kale ka guursaday gab hoolo amiir kale gale usu dhanba san hogaamiyo fade remuutkan gobolo fadee leta ya anala idinka dhis beesa analysinkaweel habar kale ma jarta see la weele walalahan suubiyayeen tintis sheenba halehro amaamadiis hagaad ba lehro kobooji hagaad ba lehro wal raadiye hagaad lehro usuur meel minki meel lanka duugo meeloo lanka suubiyasu hartagiba habar taas dooji ma dad kale badooji ma dhiigo habar kale ma guursado hoola jimiiliya an ogayna malki biyo walaay dhan biyo galantisan kahay hibalow falanyala leysuun sixiru marka walaas habarti
seetay dalbatay raasiti i hartiga raasidi lamadaba ikii lagu raasidi bu gaalo seherka hoob saasan dhihi haddana mararka qaar galanka dhikow i maamulowlay maaha ini la dilooba laka talagalayba ini la dilo haddii laka talagalay kuharama qofkiiba la dilo bilaama ka talati la sheegay harti halkeen kuwada takhallusnay anti wallaha siyay laha wadasi ilaa sidi qof oo kale ahaayeen yato haani kale antisha keento harti jawlaaba isku siid ku dhimadi haani kalena kii joog rooga yeedya kashifti anti boorti dhayliidi imeertay hebele walaas la qaadanay sada weelno iserna ana leyka fokadi aniin walaa ohalaa hooba qof dilan waaba arrinta sii daran dadka qofkaasi wal dile qofki qof dil wal dile ini laka jiri doona dhiyaas ini laka jirida dhiyaas sidii eebban culummada may ku armeenaa walba ay dilna horta sidiisba hooba sixir sameeya ula aragasa la weele imaamu shaaficiya meere hoob walaaji walwal dilow ina la dile culummada kale meere maya malan shal qaado saahir ee ini sixir suuge wal ogaaday qoortilay la guyey kaas saaxir qoortilay la guyey waaba gaalo murtadu ridaawi wal kale maya wal dile xafsa ba dili horta xafsa oo xaasaskii nabiga kumid haytay cumar ibn alkhadaab gibirtiis haytay radi allahu canhu dili adoomay oo yee hanshaqeysee dili ood sixir sameeyaasi ogaatay dili xukunkaasa ka fuliidi saxaabiyadaas marka xukunkaas sharciga ku qaadatay bal ka fuli marka may kala gabalka jarta sixirka haddii qof ka suubi oo qofki ini la sixiri ogaada in aan seedo sixirkun adiga suubida hebel oo fur er hatuuga ma binaa ama saahir kale aan seedo sixirku intee lii samey adiin burhaanta la koy koy walaan adiin burburi leer saahir kale lanseed ma binaa sixirka may la ka furay biruqa sharciya tufid qur'aanka hegshee oo sharcigana ha ku aroortiya la ka furay mee xallu sixiri bisixiri ma binaa sixir sixir la ka furo ma binaa adiin lansaahir kale wal la samaysa haylaynagadaa soob la ka sahiro aana saasay nabi maxamed ba sal alay slam la sixir sixir ool kale maraasana walaacuudu bi rabbilfala walaacuudu bi rabbinaas adakaarti iyo akhrisaday dad badana sixirka la sixiray ku furumi na aragni oo adkaarka tufni ku furumi marka qofka oo masxuurka ah oo la sixiri iyo may la faday in ilaahaydii sifayl anta la saarad hob walaas ka dhiyan musiibadaas ilaahayn kaalmaysada ilaahay eedan tuuga adkaartidaadan akhri dadkina ka tufan qur-aankana badsada qur-aanka baabi'iye gube bahayreed laakiin haddii aad qur-aanka ad aaminsanto ada wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmuminiina yar ilaahay qur-aanka un hadid yaan may caafimaadan yaan raxmadnan yaan mu'miniinti haddii adiba rumaysana ayno kin anfacna ilaar kin anfacna ilaar qur-aan lay akriyay akriyay dhar riba korkun koy kitaab gaabloogiiba iska dayay galaas lankeera argaas xaliso qur-aankii inaada dharat ma ilaahay hoob ada tuugda may leeray ducaada aqbale maa lam yastacjil odoonka haddii usuuba isticjaalan sameyn ya sixirkun qur-aan lay kuwiday kuwiday waaba fur muwaasinya dharre hoob ada erta ilaahay baa dharartay ku furatiba lankeel may kiintare madum sixirki marka may la faday in iyada laka fur athaaminu tansiida oo kumida min nawaaqid alislaam kumida islaamku waxyaabaa burburiyo kumida oo lanka ku buriyo mudaaharatu lmushrikiina gaalada kaalmaysashadii o mudaahara garabaysi la garabsada wa mucaawanatuhum kaalmayntii cala almuslimiina muslimiinta lanku kor kaalmay muslim oo gaalo baabi'iyaasa garab la sii gaalada gaalnimi nagadaas wdaliilu daliilkana qowluhu tacaala ilaahay qowl sheegu waman qofkii yatawalla ka wili weeldhada wilaayasiyo minkum isiinsiin kumide waman qofkii yatawalla ka wili weeldhada hum gaalada minkum isiinsiin kumide ka wili weeldhada fa innahu isagaas minhum yo kumidii ina allaha ilaahay laa yahdi mahanuuniyo alqowma qoom aldaalimiina daalimiin eh dulmu sameeyan ilaahay mahanuuniyo ti hoodhay sheeganiyu qofka macsiyada haddii isu ka dhihi ini macsiyo kale laka iqaabo yaa aaladda aan ka xalista nama badanay aayadda mayle taada
lanka daalimka ilaahay ma hanuuniyo may weeli macsiisa macsii kale inay lanka sii dara lanka iyagaaba hidaayad baa lan ogolaado waa falamaa zaaquu dadka madiyo birmeg meera ilaahay dadkii yahuudii nasaar ku sheeki azaaqa allaahu quluubahum ilaahay quluubtii yoona iili quluubtuba hoo la iili marka maa hiri od maa hiro lanka daalimka nagadi oo daalimka nagadi mudaaharatu lmushrikiin inuu mushrikiinta garab siiyo wa mucaawanatuhum cala almuslimiin muslimiinta an ku kaalmayo gaalada an kaalmayo daalimka ka nagadi hidaayad wal ku qaada inuusa arrinta ku tawbasheena iyo la kuma nicye cuquubadankii inuusa haysatu lankaas oo gaalada rahay inuusa gaaladiiba an ku nagana garab siisiyo ushe misay usu kaalmo ku weydiisashadiye ina allaha laa yahdi lqowma aalimiin an yaal may weele arrag macsiya ka dhig macsiyadii ilaa xeer may diirasi tinkwiinayta oo gaalnimo ee nagad muwaalaatu lmushrikiin mushrikiinta oo muwaalaad la siiyey xiriir la siiyey maraaxil iyo maraatibu ini lanka tawalli oo mudlaq ah oo mismujarad ah xubbi iyo an gargaaro iyo diintii kor marto an ku hayna ka dhiyo saddexaad ibnu abi baltaca ka dhiidi oo kale maasiu caasi laakiin ma din baun magaalown yafade dinbaa ilaahi subxaana wa tacaala aayaddaas yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum xaadib ibn abi baltac oo saxaabi ah oo beder ku qiibgalay ha ka deji xaadib mar kaleen ha sheegna kaale iigo muslimiinta duulaan anjiidan oo maka anjiidan ya sirfoki qureysha meerahin walaas inka dareer jibriil iyo nebi maxamed aan sheegay ina sirtaas fokati bilaamay ilan dhiibi warqad miqdaad ibn alaswad cali ibn abi daalib rikumidin iyo la diri may la rebilaamay iyo bati oo safare maka injiida ku daba gala miil hibalee ka diirasan hooba diirtan qobada warqadii haytaa ku qaada ku daba galen ku daba seedan ha qobadan warqadad hayta sheeneeren warqad ma haya erti maaba haay wallaahi rasuulka ilaahay nin sheegay meerena wedaha dharka koo siibana mise sheena seeran lanujaridanak ka dhar tiraan adoo waa laga baaray hoo kale dhiiba seeran obsi tintii dhatiye faka ku siid warqadi si la yarta hadiid waatu qaadaer hagaadeen rid makii madiini la sheenay nabagu warqadi hoob usfuri xaadib nabi baltaca ku socota quraysha an socota warqadi kiyaala usgeel han weeri may warqadan an fuliidi yaala han fakiidi oo warqadan an dirti nabiga ilaahay ow ilaahay neebantis ii diintu neebantiye ii rasuulka neebantiis ma oo haynee ehelkii ha ku hijrooday ma ka rogan ma kana qaraabo ma kelihi laangaaba ka haay iskuukutad yaraay isin ehelkiin dhanga meelo degan ah hoolayn walsiin difaaca ah xoogaha may sareere warkaas ada deersiis dartee hoolaga ay walaaga halkiin kaba badbaadiyo igalli maahane islaamka jabo ma oo haynee cumar bad inahay kaale dilo munaafiq un ku biran ah an erto ere dhaaf beder ku qiibgali ini ilaahay ahlu beder eryalo ku yaabe icmalu eri faqad gufira lakum isku camal falwal siin dimi dhaafe eryalo ku yaabe aayad baha degti yaa ayuha aladiina aamanuu balete dadka ali nabi rumaayo laa tattakhiduu caduwii cadowki inka weeldhateen wa aduwakum awliyaa anka weeldhateen muwaalaad ini sameeyna aayadda sheegdi iimaagna ka sheegi ka sheegdi aamanuu ankanaadidi awliyaa ini ka weeldhadiina sheegdi marka may meelo laka fasiray ini muwaalaadkaas isu suubi ka wiilweelshadaas iyo an hayno xubbi oo gaalo isu jiiladi an hayno oo arran oo dembe layla kaxambaaro laakiin haddii xubban lidiinihim wa buqdan lidiini lislaam wa buqdan linusrati lislaam eta islaamka ini guulaysat isu ka hadow gaalada ini guulaysataba jeeli ilaahu gaal hibal galantis korka weelba liya ka do-ayo wal an yaalama lekaas ya wuusan yaalama le gaal wiin galantid korka weelley geedo xaliso wada marka athaaminu tansiidad mudaaharatu lmushrikiina mushrikiinta garabsiinta wa mucaawanatum kaalmaysiida cala lmuslimiina muslimiinta usan kaalmayo wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala wey waman qofki yatawalla ka wiilo weeldhado wilaayadana asal jab alxubbu wanusrat waa leeraha xubba jiilan iyo nusro gargaar garab iyo gargaar iyo jaceel iyo xiil iyo hooba la garab tiigan waa biyeedo ma fado ini kornagad
دين دي لايب إنه لخوكم أنفضان لكم لكن هذا ما بس أنفضهاين أستانتي أشع شعار شعائر إلى إنه موطنهم للدجالسين يا هذا بقربت تولي جيساسي فإنه منهم يكم يديه قال إن الله إلهي لا يهدي من هنونيو القوم قوم الظالمين ظالمين والله سبحانه وتعالى أعلم.